suuqii waa sababta ugu gubtay ay dawladdeena inta laga masuuliyadda wadanka u haysay dadka ay report ka soo saari laadahay waxa gubay suuqii waa naqshadii sibay la dawxeed oo suud suudaan geeyay ismihii siiraaye bloke ee weelayeen hadana waxaan geeynaa soo dhaaf waxa soo dhawaa ceyb weeye ummada wax ay meel kaga dhac ka tahay ina madaxweynaha lagu fadhinaa inuu ka jawaabo sababta shirkadda waxa lagu eedeynaya dhalinyaha noocaas dul hoganayeen sababta ay ku doorteen ay ugu doorteen shirkadihii wadankeena ku yaalay shirkadda markii aan intii daan ka gaaray aan ka akhriyay profilekeeda iyo sida ay u sameysantay mashaariicda fulisay runtii waxay soo baxday shirkadda aan inaan facahayn in ay tahay oo dhan mashaariicdii ay fuliyeen airportka wadankooda iyo cusbitaalka wadankooda ku yaalaba ay ka fuliyeen baa tusaale loo soo qaatay shirkad habsaankeedu badan yahay oo mashruuca loo dhiibo waqti ku qaadata waxaad ogaan kartaa waa lagu doorbiday shirkaddaas sheegtay in musuqmaasuqa gacan culayska dhismayaasha dhisfuliiso oo tayadoodu liidato Soomaaliland lagama waayin kambani construction oo fuliya suuqa waaxeed runtiina waxaan aada u codsanayaa oon doonayaa guddida qandaraasyadu bal in ay ummadda la wadaagto sababta ay shirkaddaa ku qaadatay sanad iyo barbay dayacayn ibraahim dadkii halkaa ka shaqaysanaya masaakiinta oo kale naqshadii suudaan la geeyaa kol la south africa la geeyaa kolba meel la geeyaa kulan waan daawadayaal hadda waxay la joogaa guddoomiyaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee cod injineer mubaarak axmed maxamed guddoomiyaha waxaan wax ka weydiin doonaa hadalhaynta iyo muranka maalmo dhowaan ka dhalatay shirkadda la sheegay inay dhisayso suuqii gubtay waahan taasi oo buuq badan uu ka dhashay guddoomiye soo dhowow maxaad xog ka haysaa shirkaddaasi la sheegay in la siiyey qandaraaska dhismaha suuqa gubtay waahan ibraahim jokar iyo c b aad baan idiin salaamayaa walaal shirkadaasi dee sida ay guddidu inoo sheegeen guddida qandaraasyada qaranku waxa weeyaan waa shirkad ay ku sheegeen inay ku guuleysatay dib u dhiska suuqa waahan qaybtii dowladdu ay lahayd block a waa shirkadaas muxuu ahaayey bishii sanadkii hore augustna dee guddida qandaraasyada waa kuwii shortly soo saaray taasi inay ugu sheegayaan baahintii qandaraaska ay baahiyeen shirkadihii soo xaraystay faiskii hore kala saarista intii ku soo baxday markaas sideed shirkadood bay ayay runtii berigaa soo saareen sideedaa shirkadood ay soo saareen waxaa kaga jirtay shirkad keliyata somaliland kaga jirtay inta kale ajaanib bay ahaayeen turki iyo etoobiyaan iyo jayna ayay ahaayeen waa la heli karaa shirkadani short liiska berigaa soo baxay ay noo sheegeen runtii kuma jirin muxuu ahaa afartii bisha bishan shanaad may markii ay sheegayeen cidda qandaraaska ku guuleysatay bay daynoo sheegeen magacan cusub iyo shirkadan cusub aan short liiskii hore ku jirin shirkadani markii arrinkaasi uu dhacay darag badan oo xildhibaano golaha deegaanka ka midina way ka hadleen ilaahay khayra siiyo qofka mas-uulkii dadkiisa inuu mas-uuliyaddan ilaahayna uga baqdo ummaddiisana u shaqeeya muhiima aad baan ugu mahadnaqaya xildhibaan yaasiin iyo saciid cuure iyo ragga noocaasa arrintaa ka hadlay annaa waan baadhay bal inaan ogaado xaqiiqada shirkaddan ka jirta inta aynaan ogaanin sababta dee guddida qandaraasyadu ay qandaraaskan u siisay bal horta inaan shirkaddan ogaano shirkaddani waa shirkad kod muxuu ahaaye laga leeyahay wadamada africa south africa ku yaala nyats baa la yidhaahdaa waddan swaziland la yidhaahdo 2018kii magaxa laga bedelay oo boqortooyo oo waddan yaroo land locked ah ayay runtii ku taallaa markaa shirkadani waa group of companies bay ka mid tahay qaybta constructionka nyats baa la yidhaahdaa nyats construction company marka muxuu ahaayey shirkaddaa markii aan intii daan ka gaadhay aan ka akhriyay profilekeeda iyo sida u samaysantay mashaariicda fulisay runtii waxay soo baxday shirkadda aan inaan facahayn in ay tahay shirkad eedeymo fara badan loo soo jeediyey oo meelihiida mashaariicda ay ka qabatay ay u soo jeediyeen oo igu muhiimsan tahay shirkad tayadeedu aanay fiicnayn hadday wax dhisayso oo dhan mashaariicdii ay fuliyeen airportka wadankooda iyo cusbitaalka wadankooda ku yaalaba ay ka fuliyeen baa tusaale loo soo qaatay marka shirkad tayada waxay qabanaysaa aanay dhammaystirnayn ayaa la ripootada laga soo saaray ay tahay waayo marka mashruuc kambani qabto
هذه تشرانه ريبوت بل سيده يا كمريا سيده ريبوت بروجكا ولا معاملي شركه حبسان كيد بدن يحي ومشروع لو ديبو وقتي كو قادتا كونستراكشن كا امبين دستريا كونستراكشن كا marka laga hadlayo dhilayga sheeg la yiraahdo aan ba habsan kuna waa dhaliil weyn weey wax yar yar ma qof meel ka yimaayo de meel kale yimaayo yar habsaday kala ma aha waa mashruuc dhan oo millions of people ay rajaynayaan sidii ay ugu shaqeysan lahaayeen ay u intifaacsan lahaayeen marka shirkad tayadeed waxa qabtaa ay xun tahay habsaankeedu xun yahay monitoringkeed iyo supervisionkeed uu liito acquisition noocaas shirkad la soo jeediyay weeyaan waxyaabo badan oo kale oo la wajiraan oo dhaliil ah oo loo soo jeediyay kambaniga marka de kambaniga noocaas ah ee Afrika laga leeyahay ee distriska inta laga ino jirta ee bis halkan kulahayna boobaraaj kulahayn runti de waxay noqotay uun wax la yaabo suuqii waa ahayn 4 dabaqe kambaniyada Hargeysa ku yaalayda ay ku filayeen waxa halka laga la doonay Ibrahim waxaan ogeyn naqshadii suuqa waa ahayn loo sameeyay oo qoyahanka Hargeysa Soomaaliland jooga uu ku filan yahay in la geeyo South Sudan qarashka iyo adduunka halka ay naga baxayna wax kale ayay runtii gashan lahayn laakiin markii xaaladii markaa taagnayd oo de muxuu ahaayay xaalad isa saraahayd laga ma hadal lacag fara badan baa ku baxday naqsi loo soo sameeyay maantana in implementationkeedi naqshadiiba ay lacag badan oo noocaas ku baxday fulinteedina waxa la leeyahay shirkad halka ku taala oo tan looga ku taala inoo dhaweyn inoo dhaweyn ayaa fulinaysa marka waxa weeyaan xataa sabab allaali iyo sabab lagu doortay iyo criteria lagu soo xushay garan mayno waxa laga sheegayaa shirkadii waa noocan oo shirkada tayadeedu xun tahay waa shirkada habsaanka waa shirkada musuqmaasuqa lagu eedeynayo de Hargeysa lagama waayin kambari ku filnaado oo suuqii waaheen afarta hadaba dhisa gudoomiye waxaan ognahay in shirkada dalka ka jiraan waxaasoo daaraay dalka ka yaala ay dhiseen waxaad ogaan kartaa waa lagu doorbiday shirkadaas sheegtay in musuqmaasuqa gacan culayska dhismayaasha dhisfuliso oo tayadoodu liidato in lagaga doorbiday muwaadiniinta Soomaaliland ee shirkadaha ahaa ee waxaasoo dhismay qurux badan Soomaaliland kaana qaadisay anigu waxa kuu sheegaya waxa weeyaan Soomaaliland lagama waayin kambani construction oo fuliya suuqa waaheen waxaan ognahay Hargeysa iyo Soomaaliland inta dhisma ee ka socotay inuu garanayna intaaba waxa fuliya waa shirkado ku yaala waddanka gudihiisa ka register gareysan degan cashuuraha bixiya muwaadiniin aweeye kama weyna ismaha suuqa waaheen block A loo sameyn doonaa ismayaal badan oo Soomaaliland ku yaala kama weyna meega structure ma aha markii la falanqeeyay la isla gartay inaanay aqoonteedii halkan oolin awooddeedii halkan aanay oolin maaha waa aqoonyahanno injineeraba buuxa shirkadaha buuxa laakiin ayagan uga fadhinaa dowladdan uga fadhinaa madaxda waddankan uga fadhinaa madaxweynahan uga fadhinaa inuu ka jawaabo sababta shirkada waxaa lagu eedeynaya dhaliilaha noocaas ah dul hoganayeen ee qariibka ee shishe sababta ay ku doorteen ay ugu doorteen shirkadihii waddankeena ku yaalay waxaan ognahay shirkadaha waddankeena ku yaala iyo businesska waddankeena ku yaala inay waajibaad ay waajib dawladda ku tahay inay kubciyaan in la gacan qabto oo wixii mashaariic ay qaban karaan ee marka awooddooda ah muxuu ahaayay Ibrahim oo lagu taageero nasiib darro suuqa waa heen maalintii uu naga gubtay waana weyn in Soomaali meel kasta uu joogto qaaraanka laga soo ururiyay shirkadaha waddanka ka jira dhismuhuna qayb weyn bay ka qaateen waa nasiib darro maanta inta sabab la'aan without reason inta lagaga qaado qandaraaska in dabeetana South Africa lagu tuuro in naqshadeed South Sudan lagu tuuro waxa weeyaan runtii waa dhibaato iyo foolxumo aad iyo aad u weyn dawladduna mas-uuliyad darada intaan leeg waxaan ogeyn Ibrahim ilaa iyo imika waxaan institutionada dawladdeena xafiiska soo tagtay aanad ka ilaahin suuqii waa heen sababta uu gubtay suuqa waa heen dhaqaalaha uu noo soo saari jiray ummadda ku nooleed ee intifaacsan jirtay yaa intaba xogteeda waa la hayaa suuqii waa heen sababta uu gubtay ay dawladdeena intaan leeg mas-uuliyadda waddanka u haysay dadka ay report ka soo saari la'dahay muxuu gubay suuqii waa heen naqshadii sabay la dawaxeen oo South Sudan geeyay
اسمه سيرة بلوك أي بيلين حتى نروح نجينا سود أفريقيا وحصلنا وعيب وي ومتى أي مال كدعكت هاي شركة ده هو ده كمال كدع أي كوت هاي روتي ده أي كوت هاي وحنا مسؤولية ده وحيس كلاون و وعدا كنت ذاك دراسة قرنك فنتين وحن وحن أدو عصايا وندوني كنت ذاك دراسة بل إن أي أمد اللو ذاكتو سبب تأي كوت دارته شكمل مرك الله دارنا أنت هسه كريتيريا إبراهيم الله مرا مرك كوك خلا لقى دارنا يعني وين وكاني كسي فدليني وكسي ونكسيه ولكن بني قدر الله بدل يلا بل وحنا كذا دارته كوي دل كينه أخذ دارته كوي قدر شاد ليس كيورو كتير إتو بيه يتي شيء نيس كذا كوي تركي ده وحى أنت هوا كذا فدلنا تي دينو ما دلوا ذاك تاني كده مدحونها كروت كهلاي أرنت السوق وحن يور اسمها هي شركة نوح وشجع إن أنا تشرين عيد ولد عود سوق بسي شركة تحسك كعبانة يعني مركها لقى رهبطت وشجع إن ميديا كهلاي نور دلنا يشيدين بس هذا الكلام عاصم مدحونه كور يا أرنت السوق يتهاجن وحن أورك هي أو مسؤولية دي أو سيدي لغة صبح مسؤولية دي أو سيدي لغة صبح أيام أورك هي مدحونه حيد مدي سين تو تقو سوق وحن يدك كعبانة تو تقو إن ورئيسته وأجاده سند يبر بيت يعين إبراهيم تتكلم عن شخصين مساكين تا أكلنا نقصد السودان الجاية كلنا سود أفريقيا الجاية كل بمية الجاية وقليل وعي وعيب واحد من الحوينه أنتو بارو وأجاده إنه شركة تنبل دراسات وسمايو تبعت أنا حق قدي درس مجاو وأجاده مركا مسؤولية دخلتني وقت مان ومدة حوين مصبيحي أردن متكن حسبي وإن أي جدي دقن دراسة قرن خو سبب تا أي شركة داكو قاعدة تي ومدة إلو دكتور إلو دكتور لا شركة ريس واو أسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله سامح معك كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم $10 بات كشوان كرتا شن بات كشوان كرتا شن يتون بات كشوان كرتا لبات هم بات كشوان كرتا